gudoomiyaha degmada waraabey ee gobolka Tabreer Xamse Sheekh Lagaas oo warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta degmadaasi waraabey ayaa ka hadlay xaaladda guud ee degmadaasi waraabey oo waqtigan ay soo food saartay xaalad abaareed oo u dheertahay bilaan ka jirta degmadaasi waraabey iyo sidoo kale deegaanada ay xukunto degmadaasi waraabey waxaana ka codsaday bulshada Islaamka inay qayb weyn ka qaataan sidii bilaan loo soo gaari lahaa degmada waraabey iyo sidoo kale degmooyinka Baledhiig Duruqsi oo ka mid ah degmooyinka hawdka gobolka Tabreer waxay ka jirto xaalad abaareed degmada waraabey waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer waxay gobolka Togdheer u jirtaa 70 km ayaa xagga hawdka ka xigta aan degmada waraabey aan waxa hoos yimaada 10 tuulo oo ay degmadu xukunto aan abaar baa ka jirta deegaankan gobolka Togdheer waxaan la wadaagnaa abaarta guud ahaanba gobolka Togdheer gaar ahaan deegaanada ay degmadu xukunto abaar baa ka jirta biyo la'aan baa meelaha qaar ka jira tuulooyinka qaarkood oo biyo dhaamis baa ka socda hadda xaaladda guud ee abaarta gobolkan la wadaagnaa laakiin waxaa noo gaara biyo la'aanta meelaha qaar ka jirta deegaanada degmadu xukunto sida Sanyara oo kale Ilaahay baanu ka baryaynaa raxmaad khayr qaba waxaan xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba u gudbinaynaa u soo jeedinaynaa inay gurmad u baahan yihiin oo abaar ay ka tirto gobolkan iyo degmadan waraabey degmadan iyo deegaanka iyo ka degma ahaanba ma naqaano baryada iyo TV-yada laga hadlo laakiin duruufaha keenaya waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo kiliibadayada aragta gaar ahaan xukuumadda Soomaaliland oo aan wakiil ka ahay degmadana gudoomiye degmada aan ahay in qeyladhaanta aan xukuumad ahaan soo gudbinayno xukuumaddana gaarsiinayno abaarta gobolkan la qabnaa laakiin biyo la'aanta noo dheer waxaan ka codsanaynaa deegaankan waa deegaan ballaaran waana deegaano aan xukuumadda aad u wax u weydiisan oo qeyladooda u badnayn in naloo tixgeliyo oo xaaladaha jira gurmad degdega xukuumadda la soo gaadho dadkan Khaliil Raawran TV-ga qaranka Soomaaliland magaalada